horta waxaad ogaataa maanta dadka social media ku jira social media raalgareenti mukhtaar aan ku xusuusiyaa galaya waa socdaa ku soo waa socdaa iidaa hadalka social media dadka ku jira waxaad ogaataan totaliba waa yirihiin qof ilaahay yaqaan nin walba fiyuus iyo hunguri bu faadinaya annagu meesha aan runtii aan aaminsanahay xooggayga inaan ku xamaasho wallaahi billaahi tallaahi tiktok life aan leeyahay weliga tiktokgayga inaan ka gelin sababtoo waxaan totali waxaan ka rabo ma jirto sababto waxaan aaminsanahay xooggayga marka arrinteedii aan ku soconayaa tiktok dadka marka ku jira faraha ilaahay ma simin dad aan ilaahay aqoon bay u badan yihiin horta aniga waxa weeye waxaa iga dhacay shalay runtii ereygii maalinkii dhaweyd iga dhacay oo ilaahay aan u gafay oo haddana xaaskayga aan u gafay cunugayi dhashay oo ummadda islaamiyeed oo dhan meel kasta daawanaysa iyo qofkii kiliibkayga dhagaysta aan u gafay horta mar labaad iyo mar saddexaad waa ka raalli gelinaya maasha allah waxaa la yidhi dheriga maxaa kulaylka ka keena karka runtii ninka iyo naagtiisu saddexba isu keenta waana kaltegi kara waa laisguursadaa waana la isfuraa aniga hadda magaaladan hadda aan jooga caruur baa ii joogta waa soo kala tagna hooyooyinkood labada qof waa isu imaan karaa waana la kala tegi karaa habeen hore markaan lifka soo galaya runtii cunugeyga afartima jir weeye cunugeygaan wada iyo hooyadiisaan meel ka soo qaado xxconaan meel ka soo qaado soo wax fahanteen maaha dadku hadday ilme isu leeyihiin ma kala haraan mana kala tagaan mana kala dhamaadaan runtii sababtoo ah ilmahaasaa xiriir oo ka dhexeeya dadku way kala tegi karaan saddexa isu keenta laakiin hadday ilme ka dhexeeyaan say ku kala haraan waa adagta naagta caawa haddaa kala tagtaan ilme kuu lahayn inaaba dee wax iskukin galayo ma leh inaaba dee laba dhowr bilood isku ilmaantaa baaba dhici karta waa tahay mukhtaaro aan ka baxayso marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan raalligelinayaa gabadhaa walaashaya ee gafku iga gaaray ee aniga markaan arkay social mediahii niman ihaysta xanaaq wax walba xanaaq baa qofka ka keena aan xanaaqaygii furka kula dhacay oo nimankiina famil weliba aniga dad aan xidinahay ay yihiin qaarkood oo social media ku jira oo anigu aan xidid ahaan u tixgelinay markaa runtii cunugeyga anaa dhalay alxamdulilahi rabbilcaalamiin maqaldame ilaahay weeye qofna cunuguusa dhalin waddankan waa iska fududa one hour ma qaadanayso dhianayd baa laga qaadaa ilmaha hal saac ma qaadanayso ninku aduu yidhahdo hadda haddaan dhaho dowladda cunugaan aniga ma dhalin waraaq bay meel geysanaysaa waraaq ordaysaa boosta igu soo dhacaysa maasha allah dhianayd baa laga qaadaa horta qof ilmihiisi inkiraya ma jiro ilmahan anaa dhalay qalad aniga iga dhacay weeye gabadhaa walaashay iga gaaray mar labaad iyo mar saddexaad waa ka raalli gelinayaa laakiin social media maanta aan arkayo aniga runtii hadda shaqa ka soo baxay laakiin maanta social media waxaan ka arkayo wax qurux badan maaha waa tahay su-aasheeda labaad aan u gelayo waxaa waaye oo dadka soomaaliyeed inaan u caddeenna ay muhiim tahay aadna muhiim u tahay mukhtaro milyuun markaad isbarateen dumaashiday allah barakeeyey allah xifdiya iyadii ubadkeeda guud ahaan ilmaheed oo dhan waxaan ku weydiinaya waxay tahay guurkiina meeqaad istaqaaneen meherkiina intuusan dhe ilka casow haddaa xasuusato maalin dhaweyd anoo jooga sweden milyuun xataa waa kuu dhiibay way fadhid waa ogahay dadka raba inaa wax u caddeenno waxaad ka sheeki waa kuu duubantaa saa umalaynaa rikorin iyada sababtoo titokaad ka helaysaa waxaad igu weydiinaysay su-aalaha jacaylka iyo isaan isku barannay aniga xaaskayga intay aan maaragtay sheekaysanaynay waxaasoo dhan waad igu weydiisay kadib meel baan magaalaan u baxay ayaaan ku yidhi milyuun baan kuu dhiibay dumaasho ii dhibaad igi dhahay way duuban yihiin wixii aan ku hadlay marka waxaad ogaataan aniga milyuun hal bil gudaheed baan isku guursanay one month baan isku guursanay waa tahay marka dadka halkaas waxaan rabaa inaan uga caddeeyo inay mukhtaar iyo milyuun marnaba aysan ku wada joogin wax gogoldhaafa ama xaaraan aynan isku wada joogin ay ahaayeen
نين إيه مرويديسا إسلام مركزينا إسقابي أوبت كودان حلال أو كل شيء داد كسيدة حموح أرادينا أما سيدة حموح أفسير أيو تهاس كليا أيان وفلان كليا دميرك يددك مركع عرض أو حناقسين يوحي وكوها اللي ماها واحد دبتا نلوش دبتا ويكدو أنتاي مركع واحد وقتان مختار نادي الكيسوني عدي وحي وكويري بيل أيان وذسعني كد من وينز قرسنو كويري مركع ودريم كرتان إلقى عسيدة وحي ريدة أنا وحاوية رمتي قفكو وقال دبي كرا أنا هذا الكلام إيري فنتي هذا لك كدرن أيامانت أن الميديا السوشيال ميديا كواركي أنا جا حاس كيجا المي جا حران ماها قف وقال دبي كرا قالت كاسنا إلهي بن عفس ويدستي هي قبضي عنك قلي أو ولا شو هذا أنا جا المي هيدا الشيء درس بان هاي فنتي تولد قبضة ويدكنت هاي أو معلومة ولو أنت على سرقاني حتى درس فنتي هنا إذا وريني بعد عك تعب وليبا قبل دو ماشيالك يا رك دو ماشيالك يا بالجدد أيام سكوب فني المهي كان واحد وين أنا الشك الجليو أنا كان شرف يماها حق إله هنا شرف ما بقل دم إله وين خلاص كي كان واقص النقطة رنتي واحد شو السوشيال ميديا بقول لا رجع وهذا مليون هايستا لكن قبل سبع عي إني دفاعي أنا سكوم عليان، yeah. أو إني مليون دفاعي أقبى، مليون إني دفاعي أنا، مليون نكل يا ذو أفرن أيان داو ولا مانت، واسع، أفرتني أنا داو ذي، نك قولي تا يقولهم، وش يعني يا نيو عايز لاين فيها، أوكي كاس، وباس كوي، ملك سكلي ولا قد داو ذا، ونك قولي تا كويري نك قولي توي. een boska horta halkaan hal fartii baan uga farayaa garse afartan nin mid baan u dulstaagayaa garse ninkii aniga aan lahaa waaba kuugu dhawyo cunugaaga abtigiis weeye wuxuu keenay gabadhan waa kala tii karnaa aniga ayadu ba kala goono laakiin 12:10 maanta 3 saacadna ayadu ku soconayay gabadhu diisad ku tilmaamay wuxuu ku tilmaamay inaysan marwo guri joogto oo loo hiilin karo ama wacays loo hiilin karo ama qof u doodi karo inaysan hayn marka waxaan tusahayaa ninkii la yiraahdo booska aniga 3 baa suka ay keentay milyan calabkanagina waa dhamaad laakiin ilmaan naga dhexeeyay weli waxaad u taagantahay milyan iyo booskeeda waxaan tusayaa booska anigu inaan meel ka saaro milyan booska filla wuxuu degan yahay filan buu degan yahay saacad iyo barbu ii jira booska facebook waxa fiican afkaaga iyo dhagahaaga is maqlaan facebook isa anuu ii daaranaya asagu ima daaranaya ana ku dilay ma dhahay laakiin wuxuu leeyahay magaalada uu degan yahay muqtaar uu degan yahay abgal baa jooga أبقال كاسا وحان فرينا ننكاس إني ميل ساران أوكرت نهارتو واحا أتكو هذا شوار كورو ودوبين إسكندنافين كشرع بأويال هير شرع بأويال